فرين أوصو دبي شيخ حسن داهر أويس ولسو غارسي إذا عدو كلمية مقالة مقدشة أي أوحو سدير وهالي حالة أمنية صومالية أي أرمها سياسة داية دالكا فرين تشيخ حسن داهر أويس وسعوتي سدح يكونتن دقيقو أي أوحيابها أوكها اللي وحاقوين ديال أوشيغين على شباب يكفو ليان صوماليا اللوغي استوددك مهم كو أهوغانك بلشيدة إيوائي على شباب يشي مغتار ربو على أبو منصور حسن داهر ayaa sheegay in Soomaaliya ay god iyo hoodan ay ku sii dhaceyso ayna kordheen dilalka loo geysanayo dadka indheer garadka ah taasina ay sababtay in laga gaabsado waxyaabo badan oo ay muhiim ahayd in la baahiyo balse loo joojiyo cabsi uu sheegay in laga qabo al-shabaab in la dilo odayaasha dhaqanka culimada diinta aqoonyahanada ganacsatada iyo bulshada inteeda kale ayuu sheegay in laga dhaxli doono oo kaliya bulsho aan waxba isdhaamin qaladaadkan oo sii badan doono hadii aan laga fiirsanin dhibaatooyin oo sheegay in dalka Soomaaliya ay ku sii kordhayaan waxa saxna walaal ka san karnaa ma xalood ka san karnaa ma qof walba maartay yani qof yani meel oo meel oo maartay fayow mala meel fayow mala mujtamaac ma fayow culimo ma fayow cilmi ma fayow quraanka xataa magaalada waa ka sii wasbisleen oo dugsiga quraanka لو حويه بدك قف بين المستأمين كرقف كمل دعوتي ورنا ما بابا ممكن كي ورنا ما تشايع سبتي حويه وأديك درت اسمع عروض وحويه وكاد كان جيران حتى دولتي محمد سابر أيقو جوجو ود له ندلا يوم لحين حرايا أنا ما ارتبالك محيه أن كسر نسوقي وحنكسر لي فاسقين تيورن ضد لو حلو بذبي خيرات كلو بذبي ورسيل صعطة ورسيل صعطة Shaq Hassan Daahir Aweys oo ka soo min noqday hoggaamiyashii hore ee Al-Shabaab laakiin hadda maxbuus ku ah magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay waayihii Al-Shabaab iyo Sheikh Mukhtar Rubu Cali Abu Mansur oo isagana dhawaan isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya Hassan Daahir oo ay mar saaxiibaha hayeen Abu Mansur ayaa weerar afka ku qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Soomaaliya Abu Mansur ayuu sheegay inuu ka tirsanaa asaasiyaashii Al-Shabaab una suurtagaliyay inay qabsadaan gobollo iyo magaalooyin badan oo muhiim u ah Al-Shabaab balse ay ka abaal dhaceen Sheikh Mukhtar Rubu Cali Abu Mansur dagaalamayaasha Al-Shabaab hadalka u dhigay waxa weeyaan hadda maartay Abu Mansur kan hadda maartay baalki buma xaldeero basha lacan laha maartay weerhi jeeriga dooguha waxa weeyaan fiqh xumada kaaga dar ninka ayaga khilaaf ma rido fiqh xumada kaaga dar hatta dawladda islaamka hadii la khilaaf ma rido dowla waxa maartay suu sidoo hadlaya fool xumada fool fiin iyo maartay xukumta ay bisayeen maartay qadarin fiin marka waxa weeyaan ninkii uu qabtayna بل سدح هذا الجبل وجحه وجدليه هي نكي ذي قبيح كسرتي سوق سوق عنقلي بيا بكرة سوق سوق عنقلي هيرانا سوق سوق عنقلي هيرانا سوق سوق عنقلي وادو جيدا وحيد كرا وادو جيدا وحيد كرا بل ولا ريال وبل وح بل وح مر مرك ضرب كسيدا وجلي سين سيد الرسول وجلي جلي بل يعني كرافيريا مر انت هكلي ماهر بقلالة دي شيء دي شيء جلا بقلالة دي شيء جلا هذا كأبال كواقع عدان أبال كواقع عدان markaas qofkii aad ugu hormartaa ninkii abaalka idin galay oo aad dulisaan shan sano oo halkaas fadhiya Abu Mansur oo shan sano iyo wali toddoba bilood aan u maleeyay oo halkaas fadhiya idin ma caayo idin ma dirin idin ma magacaysiisi kama gaalada ula xiriiri garada dowla garada qofkii la xiriiri ma baab baatil ba yaa yiri yaan gaalada la xiriiri xataa dajjal bal waxa lagu dhisaayo fool xumadeeda fiib ها هل كاسب سكت جوغي إنا إنا فكت الله إنا تهد Hassan Daahir Aweys ayaa qayb ka mid ah qodobadiisa kula taliyay Al-Shabaab isagoo sheegay in dib ay ugu laabtaan istaraatiijiyadooda dagaal hadii ay sidan ku sii socotana dhibaatada dalka Soomaaliya ka jirta ay sii kordhi doonto 17kii bishii July sanadkii 2013 ayaa Hassan Daahir Aweys laga soo qabtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya isagoo baxsad ka ahaa Al-Shabaab Hassan Daahir iyo Abu Mansur waxay ugu magacaweeyeen hoggaamiyasha Al-Shabaab ka soo baxay ee maganta u ah dawladda Soomaaliya oo ay mar weerar ku ahaayeen ku soo dhawow warqad press hadii aad ka heshay muqaalka fadlan like sana share kray hadii aad nagu cusub tahayna subscribe sa si aad u hesho muqaalo cusub fikirkaadana nagu soo gudbi qaybta commentiga aad baad u mahadsantahay